waxaadna inoo soo xidhi doontaa xafladda oo kaloo sikrimaa ka bixin doonta wasiirka wasaaradda maaliyadda marwa samsam cabdi aadan cala aalihi wasaxbi ajmaciin. Aad baan gedigin idin wada salaamayaa wasaaradda maaliyadda dadka ka socda, wasiirada, wasiirka beeraha, wasiirka informationka iyo wasiirka arrimaha dibadda, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, qolooyinka inagala jooga World Bank iyo walow ay imika dhoofiyeen ay baxeen qolooyinkii nagala joogay EU-da iyo DFID. Aad baan idinku wada mahadnaqaynaa. Waxa weeyaan waa mashruuc laga soo wada shaqeeyey oo malaha dhowr sano imika waddankeena ka socday. Runtii waxa weeyaan adduunku wuxuu hore ku maray mar walba dee tijaaba la sameeya, horun baa loo socdaa. Tijaabada la galo hadday khaldantana way ka noqdaan oo dembi maaha, hadday hagaagtana way ku caanamaadaan. Marka inakuna imika tii baynu ka daba baranaynaayo wixii noo shaqeeyaana way noo shaqeyn, waxaynu aragno muddada u horreysay inaanu shaqeynayna damcid bayna qabsanaysa waynu ka baxaynaa uun. Kan waxaan filayaa inuu shaqeyn doono insha allah. Waxa weeyaan adduunku wuxuu horumarkaa ku gaadhay waxa weeyaan inay had iyo jeer wixii ay ku shaqeyn jireen markay arkaan khaladaadka ka soo baxaya inay horu casreeyaan. Tii baynu inakuna wadnaa runtii inaynu samayno wax mustaqbalka caruurta caruurteedu ay u caydo ummadeennana u dana. Waxa weeyaan qofku ka tegayaa muddo yar baad joogaysaa, wasiirka dambaa kaa dambeeya, madaxda dambaa kaa dambeysa, wixii markuu dhaqan galo wuxuu noqonayaa wax waddankaaga u shaqeeya. Soomaaliland waa waddan dad wanaagsan leh runtii. Wuxuu leeyahay inta yara hadalka mooyaane waa dad aada wax u barta, waa dad ay ka go'antahay inay Soomaaliland shaqeyso. Waxay sameeyeen halkaynu ka soo bilownay waad ogtiin, waxaynu ka soo bilownay innagoo iskuul aanay dhisnayna caruurtu jaajuurka guryaha ka dumay ku fadhiistaan ama ka reerkooga wax yara haystaana daasad caanaaba iibsadaano daasada caanuba ku fadhiisan jiray, kuwa kalena jaajuurkay ku fadhiisan jireen. Waxaynu soo gaadhnay halkay wax ku dhiganayaana ay tahay iskuulladii dumay derbigii dhacay oo lagaga ilaaliyay weliba miinadii ku jirtay in caruurta laga ilaaliyo. Caruur badan miinad la kacday baa jirtay. Waxyaabahaasaynu nidhi aan ka gudubno, waynu ka gudubno, waxaynu kaga gudubnay adkaysi. Waxaanu doonaynaa inaanay naga noqon project. Maanta kan aynu u gudbayno waxay u yimaadeen inagu system inoo dhisan yahay. Iminka lacagta banka u taala maaliyadda saaka intaan dhaqaaqo dee int moodan iyo 10,000 isoo saara voucherkan qoro ee miisaaniyadda la eego inuu ku jiro halka laga saarayo, dabeedna wareegaya agaasimaha maamulka imanaya, xisaabaadka tegaya, dabeedna auditka tegaya, xisaabiyaha guud buu ku dambaynayaa, food buu ku eegayaa inay lacagtaas ku jirto iyo inay qaabilsan yihiin herkaa laga saarayo lacagtaasu. Dabeedna tii un baa laynooga dhigay kombyuter oo hawl yaraato yaynaan ka nixinoonay odhan sidii waxa la booyadaha markuu roobku dooyo yidhaahda qolada stationergu yaana odhan wixii laga iibsaday yaraanaya. Laakiinse waxay noqonaysaa tii maanuwalkuna way soconaysaa waxoogaa horta intaynu tijaabada gaarayno. Waxaanaynu u baahanahay inaynu runtii dee eegno way dhalinyaradeenu hadday skillska yeeshaan oo wax ka bartaan, oo wax ka bartaan oo eegaan oo wax ka bartaan oo aqoonta yeeshaan iyagaa wax ku kordhin kara. Waxaa laga yaabaa hadhow inaka in laynoo soo doonto sidaynu aynu usii xirfadaynay. Horta imika anigu marba mobile baa iga xidhmay, nambarkii password kisho intaan qarday buu iga xidhmay. Dubay baan la soo maray, London baan ka imi, lama furi kara baa lay hargeysaan imi dindin 5 daqiiqo ku furay. Waxa weeyaan waa dad cajiiba haddii maskaxdooda runtii laga shaqaysiiyo. Waxa weeyaan dadka Soomaali, dhalinyarada Soomaaliland joogta runtii markay noqoto electronicska iyo kombyuutarada waxay ka gaadheen meel aada u sarreysa. Wuxuu u baahan yihiin aqoonta yara ka dhiman in dadka khabiiriinta ay ka faa'iidaystaan. Dabeedna hadhow iyagaa durugsanaya, iyagaa fidsanaya. Xaggeena kale ee shicib weynaha waxaa lagu bishaareynayaa fajidka dowladdu ku shaqaysa waa lacagtii ummadda, hadday cashuur tahay iyo hadday tahay kaalmo kaleba iyo hadday tahay wuxuu soo bixiyey hay-adaha ajnabiga oo wax ummadda Soomaaliland leedahay. Waxa weeyaan bini aadamkuna isku mid maaha. Waxa weeyaan qof shicibad arkaysa xitaa inankiisii oo bakhaarkii waayo wixii ka dhacay soo ma dhacdo, way dhacdaa. Marka bini aadamkii shaydaankuna way isku lamaan yihiin. Marka ma odhanayno
dadkeenu waa wada nadiif oo lacagtii umada waa la iska ilaalinaya laakiin tani waxay xakamaynaysaa waxay xakamaynaysaa inuu qof oo jir daba socdo laaluushna lala daba socdo ii dadajiyo kan ii hore iiga mariya ma dhacayso waxaan dhacaynin wax in yaroo musuqoo dhacaysaa ma jirto wuxuu noqonayaa wax waadaxa ilan waxa weeyaan amaah iyo maaha bakhaareeya waxa weeyaan horta waxyaabo badan bay naga hadhaya runtii waxaynu baranaynaa inaynu isnidaamino inaynu waxaynu u baahan lahay uun aynu ku shaqayno p f mka ku jira oo ah inuu hantidhowru aanu madaxweynuhu odhan karin war wasaaraddaad gashay ka bax ama wasaaraddaa kale taasu way dhammaatay qayb kasta oo bajetkeenna soo gelaysaa waxaa meel loo dayay waa siduu adduunku ku shaqeeyo inuu u madax bannaan yahay sidaa ay systemku sheegaya inuu ku shaqeeyo inaan influence kale ama wasiiraaad ama madaxweynahaad ama madaxweyne ku-xigeenha inay ku shaqeeyaan sidii loo dhaariyey ee loogu talagalay marka meesha horta awoodda badan heshay waa hanti dhowraha runtii alxamdulilah oo iyagu madax bannaanaanaya oo la shaqaynaya oon guddida baadhista baarlamaanka awoodaha kale wasiiradana qaar badan baa lala qaybsanaya wasaaradda maaliyadda waa lagala qaybsanaya waxaa imanaya internal audits ba xafiisyada imanaya adugu maxsuulku waxa weeyaan lacagta ummaddu inaanu shilina meel khalada ku dhicin ilaahay amarkii taana waxa weeyaan taynu u baahanahay tay somalilan meel ku gaadhiso ilaahay bayna kaalmeeyey ilaahay baa buqcad fiican ina dejiyey innaguna insha allah sida aynu iskugu xidhannahayn uga shaqaynayno inuu waddankeenu horumar gaadho ayaynu horumarkaa u gaadhi mashruucan aynu maanta daah furaynaana waxaan u malaynayaa inuu yahay kaynu ku gaadhaynay horumarkii aynu doonaynay kan iyo qaar lamidoo kaleba way iman doonaan waxyaabo badan baynu doonaynaa inaynu siduu adduunku u casriyayno oo ay u shaqeeyaan siduu adduunku u shaqeeyo marka runtii aad iyo aad waxaan aad ugu mahadnaqayaa doctor maxamed samatar runtii wuxuu geliyey aqoontiisii qof baa aqoontiisa gidaar la fadhiya soo maaha qof aqoonle wax jirta aan intii uun le b h d baan sitaayo dee waxaan waa iska bilaamay cani la wadwada aniguubaa wax ka qabanaa lakiinse qof dadkaaga waxbar la shaqee maaha qof walba inuu b h d sito b h d daad ha noqoto mid dhalinyaradu kaa faa'iidaysato mid ay kugu daydaan mid geliya waddankiisa oo wax ugu taraa runtii maxamed wuxuu leeyahay amaa badan buu mudan yahay sacad iyo cadaani midna wuxuu ahaa maaliyaduu ka shaqaynayo runtii dagaal badan ayuu ka galay sacadna runtii wasiirka blaninka markuu ahaa aada iyo aada buu uga shaqeeyey inuu mashruucan hirgalo dee ilaahay waa kaa maanta inakoo wada fadhina ina gaarsiiyey inaynu maanta aynu daah furo aada iyo aad baan idinku wada mahadnaqayaa aada baan ugu mahadnaqayaa hay-adaha inaga caawiyay runtii oo iyaguna runtii moodayay waxaan inaanu suuroobayn laakiinse arkay inuu suuroobayo oo somalilan ay dhaqaajisay marka aad baad u wada mahadsantihin wasalaamu calaykum waraxmatullah.